وفتيجي بلانا ايو هو قامين ايو قدومية حزبي وكلمية انا مشارحة تيغادة مدعوين ايو حزبي وكلمية موسى بيه عبدي ايا سيان كالهر لهاين لوغو سودو وي ديغانا ذا اوغ يسيدو اقلاع عينبا وفتيجي هو قامين ايو قدومية موسى بيه عبدي ايا سعودار كاسو باقولي مغالا ذا لاسعانود اي حرون تو قبل كاسول وحانا وغرين سيوين لوغو سودو وي مغالا ذا اوغ اي قبل كاسرار كومانان كمي ذا شعب كرير اوغ اولولا يا عالان كحزبي وكلمية كوران دواق ايا اوراهي اي كمي ذهين gudoomiye muuse bihi geeyuuma ka marmaya ayaa madal bilan oo fagaara ah waxay ku soo dhaweeyeen waftiga iyagoona sheegay inay codkooda cududooda iyo aqligoodaba hore u siiyeen kulmiye hadana siinayaan waxaanu nahay dad jabsan oo soo jireena oo ilaa lixdankii isku duubnaa oo maxay haytay meesha ay markaa marayaanba sidaa haddeer oo kale ku ahaa raaca madaxweynaha mustaqbalka dhow waxaanu sheegaynaa in degmada oog ay tahay degmo u rigaysan ama u codayn doonta xisbiga kulmiye wasiirka madaxtooyada somaliland maxamuud xaashi cabdi ayaa geestiisa la hadlay bulshada reer oog isagoona cod dheer ku sheegay isagoona sheegay in xisbiga kulmiye guushiisu ay muuqato annagu dacaayad hadal tiro wax badan baanu is odhanaynaa markhaatiga iskuma furo xataa haddaanu is eedayno cidda markhaatiga furaysa waa shacbiga somalilan kulmiye haddaanu nahay xisbiga kulmiye haddaanu nahay oo tartanka ku jira annagu waxaanahay xisbigii talada dalka hayay waanu ka duwannahay labada xisbi ee mucaaradka ah shaqadaanu anagu gacanta ku haynaa xisbiga kulmiye wuxuu sheeganayaa inuu tacab badan geliyey maruu nabad ka shaqeeyo maruu iskuulla ka shaqeeyo maruu jaamacad ka shaqeeyo maruu biyo ka shaqeeyo mar uu xoolaha nool daaweyntooda iyo tallaalkooda ka shaqeeyo maruu caafimaad ka shaqeeyo ugu dambeyn guddoomiyaha xisbiga kulmiye anna musharaxa jagada madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey bulshada isagoona u mahadnaqay dadweynaha ree oog ee saacadda labadii ah ilaa saaka noo taagnaa cadceeda ee cirool iyo caruur leh ee haween leh ee culimo leh ee da' leh ee bacadkaa noo taagan idhiidkaa inay na tusaan taageerada iyo kalgacalka iyo maxabada ay noo qabaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xisbi ahaan iyo wafdi ahaan ba jazaakum allahu khayr intaasi kadib wafdiga uu hogaaminayo guddoomiye muuse biixi cabdi waxa aan sii xad lahayn aynaba ee xarunta gobolka saraar iyadoona bulshadu yar iyo weyn aanay u kala hadhin soo dhaweynta jawiguna sidan ayuu noqday markii guddoomiyuhu uu soo gaadhay magaalada caynaba ee xarunta gobolka saraar odayaasha waxgaradka cuqaasha salaadiinta iyo siyaasiyiinta xisbiga ku abtirsada ee deegaankan ayaa hadalka iska daba qaatay warta ma ballaqaadno war wixii kale waa mugdiya muuseynu doorar mayhiina kulmiyo hareer sabaareed foodaa awanka gelin ma jiro maanta awanka gelaysaa madaxweyne qofka yar iyo kawow iyo mid kastoo midaba ah waxaad oogi doontaa codkii caynaba maanta waxaa kuu diyaara gobolka saraar oo aan been ahayn nina dhalashuu kugu dhaadhacay buu nina dhuulu kugu dhabar dhigay shirkan quruxda badan kulankan lagu soo dhaweeyey madaxweynaha maasha allah baan leeyahay maasha allah aynu halkaa ka hayno wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada somalilan wasiirka dib u dejinta wasiirka caafimaadka iyo sidoo kale wasiirka madaxtooyada ayaa bulshada reer caynaba mahadnaq weyn u soo jeediyey waxay ahaayeen aasaasayaashii kulmiye doorashadii 2013-kii waxay ahaayeen taageerayaasha ugu luxdan ee xisbiga kulmiyada ahaayeen guddoomiyaha xisbiga kulmiye ana musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga kulmiye muuse biixi cabdi ayaa ka mahadnaqay soo dhaweynta baaxadda leh ee bulshada reer caynaba ku maamuuseen gaar ahaan reer caynabo oo ilaa saaka ilaa cayadu dhacday noo taagnaa oo taageerada xoog gaaray iyo kalgacalka iyo niyadsamiyaa nagu soo dhaweeyey xisbi ahaan iyo wafdi ahaanba aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa jazaakum allahu khayr abaalkaana waa idiin ognahay kii horeba waan idiin ognahay in badanoo horena soo dhaweysaano waana ognahay kulmiye halkaa kaga jirtaana waa ognahay waa cabdisalaan axmed cawad cabdi jermani